السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال دمانتين والسلام يا ميلو بوجوكتان سيبلي ومقال كينا ومقال كينا ويدين سوغاريو halkan nagala socotaan waa nimcaladan qofkii laga hadlayna waa isla nimcaladan weli waa asxaab kale iyo wajiyo kale oo qurux badan maanta waxaan idin haynaa barnaamij aad xasaasi ah sida aan ognahayba furitaanka ama qoysaska ama wada jooga ama dhisanba inuu dhibaato fara badan ku timaado kala tag iyo burbur u sababo hadarkaysa hooyo intaas ciyaal haysato ninkeedii kala tagaan wax la koriyo buuso mar hadii Soomaalidu waxay tiraahdaa gacmo wada jir buu wax ku yahay hadii mar kaliya aad tahayna xitaa awood ka maarmo hadaa shaqeynaysid oo lacagtiisa hadana still wax la kaama qabo marka barnaamijkaas ayaan falanqeyn doonaa waxa ila fadhiyo walaalkay Cabdikay sidoo kale ninkan oo isqaana masuulka ogaaska cabshir dhanaane oo ana qaraare oo kaano iyo sidoo kale leesha Ifraax cabshir soo waa santahay nimcaladan daawadayaasha ku saxan janalkan nimcaladan waxaan leenahay fadlan subscribe-ka qiimo weyn kuma fadhi dhankeena xanaga baxeenina si aad u soo kobcisaan gabadha garaadkeeda iyo hamigeeda dhiirigelin u noqoto talabad programkan ama mowduucan furitaanka batay iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo وموضوع جدوين طبعا هذا كرتين مع المؤمن نجاح لكوها بنان لها جفرتان هنا علماء كهذا الشيء سياسيين كهذا دين كهذا الشيء حقوق حرمية شروط ظفر بدن بليه مثل كون أنا وحنا مسنا هي فرتان وعشان صنع وشيء ديني إلى بني إلى بنتشدي لكن اللي واحد بيجوا عند أكاد خيال بدن مناسب واحد إنه كلا تقول inay gabadh reerkii ku burburayo waxyaalo badan oo la awoodi karay in la xalliyo inaan la xallinaynin waxyaalo badan oo la rabay in isku sabraan inaan gabadhii iyo wiilkii ama qoyskii ay ku sabrayn ayna badatay maanta burburka qoyska iyo furitaanku dhalin gabdho fara badan oo dabcan ku reer burburo waxa eeda la saaraa ama noqoto magac loo bixiyo ama ha noqoto qof la eedeeyo ama magac si loo waxay qofka dumarka هذا نيك ممكن قبل كاتجان هذا طبعا ناقد قبل طبعا قبل منكم فرق وحبل قبل صوفر ما ورا لكن ما عمله لكن قبل هذه ما حتى أنا هلا بيننا أيوة جوجين وحيراني وقرب هذه نيك دمي بقولسده مين هلا بين أيوة جوجين تو صوفر أو نيك لو بقولسده أو طبعا عنو كذا وأي خلافهم حيراني نيك هالك بين كوكبي وحقوق فرعي يعني قبتها ما في رني marka haweenku waxaan aaminsan yahay inay dhibanayaal mar walba yihiin xagga arrimaha burburka qoyska haddii caruur noqoto haddii noqoto masaariif haddii noqoto dhaleecayn iyo ceeb iyo magac bixin inay haweenku yihiin kuwa u nugul mar walbana dhibanayaal u ah hadday sabraan oo gurigooda sabraan ay suuragal ahaan lahayd inaysan wax badan ku dhaca dushooda ka baqan lahayn هذا ما سنتها عبد الرشيد إن إفرح دنكاada oo soo wacdo adigina arintaas sidoo kale fikir ahaan seeba isdii karta hadana in baaq nooceeba u diraysaa bulshada iyo waliba furiinkan iyo dhibaatooyinkiisa aad ku tira batay sidee lagu xalin karaa adiga ahaan aad isleedahay Ifraax ahaan ما سلام horta asxaabta nimcaladan meel walba dunida ku joogtaan waxa idin rajeynayaa caafimaad fara badan inaad haysataan sida anaga u caafimaad qabno alxamdulillah ma hadana raxmaanka iska leh fadlan channelka hadda ku cusubtahay subscribe dhe like dhe share dhe la wadaag asxaabtaada fikirkaagana waa muhiim inaad nagu reebtid commentiga idinkana waxa ra'yi oo ka qabtaan arrintan haddii aan usoo laabto mawduuca meesha yaalo waxay tahay maxaa sababay furiinka badan aniga fikrad ahaan haddii aan ka dhiibto waxaa sababay dulqaad yari samirka haddii uu yaraado qofka bini'aadanka samirka haddii uu ka yaraado waxba ma qabsan karo heer ma gaari karo meel micnaha mustaqbal ma yeelan karo muhiimadda waa samirka aniga waxaan kula talin lahaa dhalinyarada siiba dadka waaweyn maaha waa dhalinyarada waxa furiinku badiya dhalinyarada markay jecel wadaagayaan waxay iskula dhaqdaan sida boqortooyadoo kale laakiin marka runta iyo gunaanadka guriga la iskula imaado waxaa la iskula dhaqdaa sida bisada iyo nyaanuurta camal bisada iyo jiirka camal marka aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ka digtoonaada arrintaas mustaqbalka iyo guurka lagu sheegayo waa nolosha as-aaska koowaad ee dunida ay ku dhisan tahay
dhalinyarada waxaan dhihi lahaa aniga samirka hala badiyo. Wiil waxaad arkaysaa shaquu aadayaa subaxii shaquu aadayaa suu ugu maqan yahay, wuxuu imaanayaa habeenkii waqtiguu la qaadan lahaa xaaskiisa ama gabadhiisa, qof walba siduu u yaqaano, wuxuu ku jeedayaa telefoon ama wuxuu ku mashquulayaa dhalinyaro iska aadayaa. Gabadhaas waxaad kasoo wada reer, waxaad kasoo waday asxaab, waxaad kasoo waday bulsho, ma aha 4 darbi inaad keligeed ooga tagto. gabadhiina danta waxay ku qasbaysaa qof waqti siiya inay raadiso. burburka reerkana meeshaas uu ka bilaabanaya. Aniga waxaan dhihi lahaa wiilasha gabdhaha guryaha aad kasoo wada, waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan wiil iyo gabar bale inay la nooleed ay walaal la ahayd ay bulsho kusoo kortay. ka waran haddaad guri cidla aad keento adigana danahaaga ka raacto, waqtina aad shaqaysid, waqtina asxaabtaada iyo telefoon aad ku mashquulshid, way dhib badan tahay. Aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada waxaan kula talin lahaa gabdhahana inay samraan oo ninkan shalay markaad soo raacisay waxaa laga yaabaa isagoo waxba haysan inaad soo raacday, asagoo balwadle inaad soo raacday, asagoo dabeecad lahayn inaad soo raacday. Shalay sidaad u soo raacday maantana oogu samir. wiilashana waxaan dhihi lahaa gabadhan 4 darbi xoolo maahan, xoolaha markii la reereebo xataa cararo. fadlan waxaan ka codsan lahaa wiilasha gabdhaha aad soo guursateen inaad waqti la qaadataan. waa xaaskaaga, waqti ay kuuga baahan tahay. waqtiga shaqada aad jirto waa waqtiga shaqo jirto, waqtiga aad shaqada haynin fadlan xaaskaaga waqti la qaado. aniga intaas uga dhigay. aad u mahadsantahay Ifraax. aan usoo gudbo dhankaasi walaalkay Cabdikey. Cabdikey marka kuwaad soo dhawo. marka labaad qodobkan faahfaahinayno ama mawduuca aan ku guda jirno oo falanqeynayno aan ka hadlayno, dabcan waan filayaa inaad fahantay. adiga ahaantaada Cabdikey ahaan maadaama aad tahay wiil dhalinyaro ah magaalada Gaarisa joogo, wax badanna og amaba laga yaabo laftigaada inaad goobjoog u ahayd bal dhibaatooyinka ay sababto kala taga qoysaska, waxa ugu badan pointka ugu weyn oo lagala soo bixi karo ama muhiimad oo la dhihi karo waxan baa sababa adiga ahaan aad isleedahay. walaashii horta arrintaas meeshaan joogna aad bay ugu badan tahay. baada ku xiran nimcadegan nimcaladan waxaan leeyahay horta arrinta waxaa sababo badanaa waxaa dhacdaa wiil iyo gabar oo yar oo waqtigoodan iska yar oo da'na ahayn. horta guurka aad buu u fara badan yahay, furitaankana way kasii daray. waxaas waxaa keeni karo labada qof oo isguursanaysa marka horeba aqli isma dhaanto. kana markii wax loo xanaaqi, kana markii wax loo xanaaqi, reerkii yaa dhaqi wax dhaqi ma laho. marka hore gabadha wiilka farxad buu kusoo waday maasha Allah kaala arag. reerka markuu geeyna waa uu isbedeli sida gabadha walaashay ay ka dhawaajisay oo Ifraax. ninka maalintooda shaqo ku maqan yahay, markuu imaadana intuu waqti uu la qaadan lahaa gabadhiisa ama saxaaskiisa uu la qaadan lahaa, banaanku iska aadi ama birfirs iska aadi ama asxaabtiisa banaanku iska aadi, ama waxaa laga yaabaa in asagoo gurigiisa uu ku jiro uu qad isticmaalayo uu la jaad gareynayo gabar kale haddana been usii sheega oo asagana ogeyn inay reer uu leeyahay. arrintaas badanaa way dhacdaa. aniga midaasaan ka dhiiban lahaa labada qof markay aqligooda uu qaybsan karo unbuu reerka degmi. hadduusan aqligooda qaybsan karin reerka ma degaayo. meesha kusoo gabagabeyn aniga. aad u mahadsantahay walaalkay. daawadayaal ugu filayaa inaad ka bogateen sida u falanqeeyeen walaalada qof horto dadku isku fikrad ma ahan, isku aqlina ma ahan. adigana daawanayo waxa laga yaabaa si kale ama fikrad kale oo gooni inay kugu jirto, iyadana fikrada waan soo dhaweynaa commentiga inoogu reeb. arrintan waa arrin mar badan soo laalaabatay oo jirtaba waqti xaadirkan. guurkii uu sii badanayo, furitaankii oo asagana kor u sii kacayo. qoysaska tan kale waxaa inta ugu badan waxaa sababa wiilka gabadha markuu la hasaabayo wuxuu tusaa nolol aan jirin, siyaali oo iska been ah. farxad badan uu siiyaa, baawur waxaa laga yaabaa inuusan baawur qabin laakiin uu wiil saaxiibkiisa uu tabarcaara uga soo qaato inuu gabadhan ku farxad geliyo uu ku qaado nolol fiican uu gelini, nolol fiican wuxuusan hayn inuu isku qasbo inuu ayada siiyo. laga yaabaa inuu ka baahan yahay oo ayada siiyo. maxaa beenta iskugu kalifay? maxaa waxaadan awoodin dusha isaga saaraysaa? marka ugu horeysa gabadha aad la hasaabaysid runta u sheeg, runta ragga kama naxiso. annaga rumadii nolosheega kuley waan qaadanaya. wax yaran kaa dhacdalo horta hadday noqotayba gabadha markaad shalay xiriirka aad la lahayd shukaansi iyo sasabasho sida u naqaanaba
shalay gabadhan ayada waxba ku ahayn xaaskaaga ahayn xalaashaada aan ahayn waxba kaaga jirin banaankaad ka baratay haddaad raali gelisay maxaa kuu diiday markay zawjadaada noqoto inaad raali geliso fadlan xaaskaaga shalay haddaad banaanka gabadhan kusoo raali gelisay maantana inta dadaalkaaga waa inaad ku raali geliso cabdirashiid iyo cabdikey su-aal ay weydiina su-aashaas mar badan ani nafsikeyga waan isweydiiyaa maxaa ku qasba ragga in marka ugu horeysa banaanka joogo uu gabadhan farxad geliyo juhdi ku bixiyo waqti ku bixiyo wuxuusan haynin ama ha soo xado ama ha soo tuugsado uu u siiyaa asagoo arday inuu yahay laga yaabaa uu hooyadiis shilinkii isaga wax ku samaysan lahaa uu gabadhaas ugu farxad geliya marka guriga uu geeyana muxuu xitaa farxaddaas u siin karin waa maasantahay macallada dad ragga horta ragga Soomaaliyeed waxaa jirta ideolojiyad ay aaminsan yihiin oo ka abkaaba la dhaxlay mahmaahyaa la sameeyey Soomaalidu waxay dhahdaa gabar beenna waa lagu soo xerigeliyaa runna waa lagu dhaqaa taasi qaybta runta ka mid tahay waxaa kaloo Soomaalidu tiraahdaa xataa markii eraya la isticmaalo mahmaahyo waxaa jira dumarka gaf ku aho oo la isticmaalo macnaha ninka ragga wuxuu aaminsan yahay qofkan dumarka uu la leeyahay inuu carriyo dumarku waa dhalaan raad weyn dumarku waa dhalaan raad weyn hadii shalay waxaan ku dhahday hooyada waan kaga soo qaaday hooyada ka soo qadid baan toola carag ka soo qaatay telefoon iPhone ka soo qaatay gaari baan xasan ka soo qaatay cabdi qaalin gataan wax ka soo qaaday ATM ka soo qaaday markii aan saa sameeyo waa cunug yar marka cunuga aad saa sameeyso wax walba ما يمجد عنق عاد الشيء هذا يقول ما ضلنا أنا قال له عنق ما هذا الشيء حلا مرة صار مرة قص بيسا وحسمه نربله كينيا وحسمه سنة قص مينيا هدي وسيودا وقص بيسا والله كل جنسه حسمه لا مرة دمركم هذا واحد أميسين وين ما أرانا يارو لكن واحد أميسين أيديولوجية جاسة in dumarku ay yihiin dhalaan raad weyn se kuma maaheen raggu inay yihiin haweenka beenna waa lagu soo xerigeliyaa runna waa lagu dhaqaa dumarka naftirkoodu ayaa waxay tahay inay arrinta ka hadlaan idinka ayay tahay idinku way ogtihiin soo socotay fiiri waxay soo socotay ayeeyo ilaa maamadii maxaa loola jiray maxay ahayd maamadii no tikashi maxay ahayd oday maamadii ganahan ku aasan eedin puntland ku aasan Arrawelo mama Arrawelo ila walaal wal soo dhaxay inay ragga gabdhaha been lagu soo xirgeliyo xuna loo sheego markii naftiina gabdhaha waxa muhiim u ah waxa waa inta banaanka joogna idin sheekeen la idin sheego waa been waan aaminsanahay aamina tata aamintaan ninka wuxuu idin sheegay inta banaanka aad joogto ee fiyooda ee gabarnimada ka bixin meher ku raacin waxa la jiray mustaqbalkaaga oo wax ismin hasdala ninkan ordi ma socon hayo todobada maalinka laga baxayo waa ku dambeeyay gabadhay ninka saakura dibka jira wixii gabadhii iyada og adig maalin ku horeysay maanta maqashay ma soo dumarka xun baa been ugu xirgeliya gabar kasta way maqashay wayna soo raacda mugta xayawaanka caadiga mugta loo geeri ariga markuu ilaahay soo dhaco way carran ay kala fiigaan mid dambe ka boodto بيدتين ماشي وهذي سواء مران رقدي تالو نفسي لو عاي رقدي ولو يعرف لكن قبلنا سيجل بنيس هذا قبل البنيس هذا قيد عبد قال لتي إنه محل ورنجري قبل وكسو حرق اليابان هون وكل دقيق أما كانت هي مضروبة 12 خاطئ وجاهي خاطئ وجاهي بس تاني هذيك نفسك هذا next week لو قلبنا أما next month لو قلبنا أما next year لو قلبنا تيوا هيسا سيدي بلوش رقم مهمات وحيتها هي رقم أيديولوجيا بس أبسين haddaan saaran ku falgelayo dumarka ayaa waxaa rabaa inay laba mid la yimaadaan in accept gareeyaan oo dhahaan nin kasta wuxuu idiin sheego waa been gabadhu marka ay arrintan gelayso ay gurigan ay gelayso inay aaminto guri shar iyo khayr labadaba inuu qofku isaa ku wado oo ilaahay hagaajiyo iyo inuu ku tala gasho waxaan waa afarta beri aan maxaa la dhahaa arooska iyo xiisaha kadibna ay gabadha guntato ay khayrkaada dhaqato laakiin horta abdirashidooda ani iga dhexgalo inta horta ragga kale qalad ma laha si markii loo fiiriyo gabdhahaba khalad way leeyihiin sababtay u leeyihiin waxay tahay gabadhan waxaa laga yaabaa shalay wiilkan markay xiriirka lahaayeen inay ku ogeed inuusan waxba haysanin
waxaa laga yaabaa inay ku ogeed wiilkan inuu balwad leeyahay. waxay sameynaysaa markay xiriirka lahaayeen raalli bay oga tahay, guri baa la imaan, reer baa la wada dhaqan, waxay ku leedahay waryaa balwadaan jooji, shalay waa kusoo raacday isagoo balwad leh. marka u hore tuma diida maya, ninkan balwad uu le balwad ma rabti soo maaha, banaanka adoo taagan oo gabarnimadaadi haysato ninkaan kuma raba dheh. laakiin reeraad as-aastay, wiilkan qarash baad ka bixisay, laga yaabaa inuu waxba haysano intaas uu adiga maanta mustaqbal uu kuugu sameeyey inuu meelba meel ka keena. marka shalay wiilkan qarashkiisa markaad ka qaaday inaad maantan reerkiisa burburiso maaha. ninka balwadda leh adigaa balwadda ka jari kara, adigoo khaylinin, adoo reerkaaga burburinin, si dabiici oo raaligelina u samee, asagaaba iskaga tegi doona. waxaa laga yaabaa wiilkan shalay inuu waxba haysanaa kusoo raacay gurigaaga. raxmaanka wuxuu dhahay waa qalbi daalac, addoon muslim ah oo mu'min ah oo 5 salaadood tukanayana ma qadiyo. gurigaaga haddaad maanta dab ka shidan weyso berri kuma daraysid, weysayso, salaad ku tuko, ku istiqaarayso, ilaahay bari inuu rid khayra kuu furo. laakiin ma aha hunguri dab la saar inaad reerkaaga u baabi'iso. waxaan aaminsanahay inuu yahay numberka ku kala tegaya arrin macnaha dhaqaale la-aan furitaanka. marka la fiiriyo reedka ama qiyaasta inta furitaanka boqolkiiba xataa waxaa la 0.1 ka mid ah gabadh reer ku burburay dhaqaale la-aan. waa wax aad u yar wey, dhif iyo naadira in la arko gabar gurigeeda ooga tagtay ninkan wax ma haysto, waa very rare. ilaahay subxaana watacaala wuu ballan qaaday, wuxuu yidhahday waankaxul ayaama dadka u guuriya kuwiina wax haysanin ee addoommadiina iyo maxaa la odhan jiray carruurtiina iyo ehelkiina u guursada. haddiina waxba haysanin ilaahay baa israaqaya oo wax siinaya. waa barako oo ilaahay wuxuu sunnadiisa ka mid ah markuu reerku guri xalaal sameeyo, nin aan waxba haysanin, nin aan degi waayo oo waashay, markuu gabadh guursado reer yeesho wuu degaa u ballan. numberka ugu badan ee qoyska burburka keena maanta aan taaganahay waa isfahan waa. shalay waa isfahansanayn, jaatinka aan sameynayna whatsappka, facebooka waxaa lagu soo dirahayay copy paste. romantic word baan ka soo qaadan, google baan geli, romantic word baan qori, copy baan ku soo diraa. adigana waad believe garanaysaa. qalbiga may kasoo goyn, qalbiga may kasoo goyn. gabar waxaa qortay oo waxyaalo jinni taqaano oo meel kala joogta, adaan kusoo copy gareeyey, maybe waa ingiriis waa fahmaysaa, waad akhrisatay, waad aamin. aniga wuxuu iga dhamaaday qorshahayga wuxuu ahaa intaas inaan maxaa la yidhahdaa ku sabaansabo neefka lo-da ah, dadka xoolo dhaqatada ah ama geel. maxaa lagu maalaa maqaarka, ilmaha marku ka dhinto maqaarkaasa lagu weelay, maqaarka loo dhigo. waxaa kaloo intaas sii dheer lo-da waxa sandareero la dhaha, sandareero ugu godo ninkii weylka gawracay, neefka caanihiisa yaa sanka looga dhijin ama maqaarka loogu shuule leefku godlan har loo waxaynayo. marka waxaan hadda waariskan isticmaalahayo iyo jaatinka 24/7 iyo bebi xaggee joogtaa iyo oo waxaasoo dhan wuxuu ka baxaysan waa sandareero. waa romantic waaga jini aan maba soo qorin aan kaan xagalo maalinkii aan ku guursado meesha ku keen anigu joogkayga iyo goolkayga waan gaadhay. waxaan gaadhay inaan kusoo xergashado, waxaan ku guulaystay inaan guriga ku keeno, waxaa kaloo ku guulaystay inaad reer xaasi noqoto ood habeeney la jeeto, adaa garoob noqonaysa, adaa gabadhnimaada ka baxday ama guriga noqo maday ku taala. laakiin idinkana meesha aan kaa dhexgalo, aniga dhexgalo hal mar, aniga dhexgalo sidii hadda aad ka dhawaajiso. wiil baa telephone intuu qabtay google u gali laaf SMS ku dhufani, waxa markaas meesha uu ka soo goobi karay wax qalbigiisa ka soo go'ay ma aho, waa wax macnaha qof kale uu qortay meesha soo gashtay, erayadii uu ku soo qaadi uu ku soo diri, adina waa raadin maxaa u diray adina the same thing waxa sameyn haddana meesha gali haddana waa soo diri, qalbigiisana ma ka soo go'ay. mid kale aan ku sheegayo wiil saaxiibkay jira oo hadda meesha magaciisa aan ka sheegaynin, suuq mugdi ka shaqeynay, gaari gacan leey ahaa, gaari gacan ka shaqeysan xaafadda iska aadi, markaas reer ma laho, laakiin gabadha is jecel yihiin ee wada socdaan. inta badan shaqadiisa ma aragta iyada, habeenkii wuxuu meeshaan ka helo buu habeenkii ilkaar uu ka dhigtaa, uu kula hadlaa, uu haddii meesha macnaha ay joogto guriga ay joogto chips u qaadaa, alaab u qaadaa, wax u qaadaa, u geeyaa. lifekiisa kale ma sii ogo. maalmaha ka mid ee soo wacday baby intay joogtaa, asagoo ku jiro shaqada gaari gacanka
oo haya gaari gacanka shaqadiisa oo bahalka riixayo maama inta alaab u keentay alaabta u wado wuxuu dhihi baby horta gaariga meeshuu gaari gacanku soo riixaya baby sug ay siiga iska damin ay siiga ay dhiwaaye qasaf waa raax baby gabadha kalena arrinta ku dhayo babygaas ay siiga iska damini waa xasuusta gaari gacanku riixaya waa filimka qasaf uu sameeyay dayba kugu soo celini ayada ma dabagalayso ninka noloshiisa xaaladiisa ma dabagalayso only waxay rabtaa le shibsigaas uu u keenaa iyo habeenkaas soo wacay iyo waqtigaas ahmiyadda guurka fiira soo gaabana guurka mugta shukaansiga iyo waxa meel inoo dhig gabadha inay dhaqaale rabti iyo kuwa gabdho ma wadasino gabdho waxaa jirta iyada kusoo wici weliga kaar iyo anigu weliga anu cabshidaanta nolosha intaan gabadh shukaansanay gabar ima odhan muqaaxige kaar iso dan ima odhan ani horta way inay yar baan aaminsanahay gabdha oo nooca isticmaalayo wax isoo gad iyo inay number yar yihiin oo midda kale cabdirashiid waanaad jirta adi waa wanaagsan eedaad guursanaysa hadda waa la wanaagsan sheekada Nairobi gaarsaan oo السلام عليكم هذا بيبي عندي فيري micnaha waagaad guursanaysa waxaa laga yaabaa gaariso hadda 5 sano ka hor ama 3 sano ka hor laga yaabaa inaad guursatay ana dhowr 10 sano دور 10 سنة waa xilliga barisamaad xilliga fiicnaa ugu soo taasay aniga maanta gabaraan waa arki waan xiriiraan la yeelanay 5 beri markaan shuqaansanahay 5 beri aan wada hadleeno dii baby chips isoo gad baby kuku isoo gad baby car isoo dir fiiriya horta weli ilaahay uma keenin kowdhe if ay weydiiso dhow wax isoo gad guriga keen dumaba qabiib guriga iska tagaan ano adeeg wada gabadhi waxay ku dhihi baby chips isoo gad baby wax isoo gad gabadhi macnaha raasimaad kale kaama sii rabto waxaan rabtaa le waxaas u keenayso way jirta hadda xilligaa macnaha waxaan radaa xiisarageed way sheeqaan marka laakiin mida aniga isweydiina waxay tahay farxadan aan banaanka ku siinaysa adoo qabin guriga ku sii waaban kuu sheegay taa su-aasha doon kaga jawaabi wax farxadan banaanka waa sabaansab waa idin waa lagu sasabayaa markii guriga la tago ee aarta ninku inuu weji kala yeeshay aduu sasab ku sab jira aan ku sab waa mujaahid soo gubtay farfaade waa sidii qasafa oo kale guri markii la keeno qaybtaada qaado dhan kasta dhibana anaga waa dumarka waxay rabaan labada qaybba inay farxad la siiyo labada qaybba inay farxad la siiyo rabaan waayo mar walba waan jecelnahay farxadda maxaa jira qaybta maxaa ugu muhiimsan taqaanaa farciga hadda ma arkaysid waa beer reer inaad aragto nin dhahayo gabadh u isbedeshay anigu weli ma arag inuu ninku inuu ku imaado nin gabadh is fahmi lahayn maxaa ku artay way isbedeshay waa anigu horta weli lama kulmin haddii la arkan waa dhib fiinaadin mar walbana waxa isbedela ee isbedelka sameeya waa ragga raggun waxay u sameynayaan waa qaaciido ay aaminsan yihiin oo lagu soo koriyey lagu soo aababiyey lagu soo caqliyey Soomaalidu soo kala dhaxashay weliga aan ka dhaxgalo kor hadda dhalan doono ku maqleen kan ku maqlahaya waxaad ogaataa waxaan uu kuu sheegayo maanta waa beentiis ee egi guriga la tago aduu fadhi ka kacda ninkan waa soo halgamay laakiin hal mid aan ii sheegay fiir hal mid aan ii sheegay ilaa mar raxma allah ugu jira mid ilaahay u naxariistay waa jira waa duqada kusubad ma oo intana ku hagaajinay xaggana ku hagaajinay mid inta ku xumee inta ku hagaajinay xaggana kugu wanaajinayn laakiin xagga waxa laga rabaa in adiga wanaag la imaato beerta inta badan dumarka inay samraana wanaagsan because waxa dhalay rafaadahay waa adiga inta ubadkaaga balaan ka dhigi lahayd fadlan adiga samra guri walbo taa dhisan wuxuu ku dhisan yahay dumarka obvious waa lagu bixaa ninka ama ha xumaado ama ha samaado waxaa la rabaa mar walba inay dul qaadato waa gabadha reerkeeda dhabsiisato waxa garab noqonaya waa adiga waxa dhibaato maraya waa adiga ninkan haddaa kala tagtiin lurba kubaysa garama ilmihiisa haddaa sii soo kaa qaadana waalid u geysana haddaan sii nohaysan uu kugu soo biirasana uu kasii soconaa laakiin qofka dhiban mar walba dhibanaha waa anaga marka gabaray gurigaaga u samey u dulqaado wiilow adigana xaaskaaga diintaada ku fadhiistay wanaaji muuqaalkeena intaasan kusoo gabagabeynayna tan intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo amaana allah